xafladani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen hanti dhowrihii hore ee qaranka Soomaaliland iyo hanti dhowraha la dhawaan loo soo magacaabay hay'addaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida la dagaalanka musuqmaasuqa ee golaha wakiilada Soomaaliland, shaqaalaha kala duwan ee hay'addaasi iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska hanti dhowrka guud Axmed Xaashi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida la dagaalanka musuqmaasuqa Xildhibaan Cabdilqaadir Xaamud Jaamac. markaad meerayaha dikadahayd inaad xafiisyada qaranka markaad soo gasho lagaa soo dhawan jiray, markaad neerad haysteen meel lagaa soo dhawan jiray saaxiibada, laakiin maanta hanti dhowrka markaad noqotay su-aalo badan baa ka hor yaalla. Saaxiibkaagii iyo hay-addii aad tegaysad booqanaysay in lagu yidhaho war maxaad maanta naga soo doonta lagu bilaabaya. Hanti dhowrkii baa soo galay, farax iyo shaqadii way isbedeshay. Insha allah biidhnimaal kariim mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si kali laaba ayaan kuu soo dhaweyneynaa, ilaahayna xilkaa ku goostaro. Waa xil culus kulli, xilkaasina dee kulli dadaal iyo shaqo dheeraada buu u baahan yahay sida agaasimiyo laga soo sheekeeyey. Hadal badan kulli maanta halkan kama fura. Siciidna waxaan leeyahay in badan kulli intii aad joogtay wax badan baad qabatay, shaqadiina kulli waqti kala guuraa timid, laakiin aad baad u dadaashay, adigana waad mahadsan tahay. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay hanti dhowrihii hore ee qaranka Soomaaliland Siciid Saleebaan Mire iyo sidoo kale hanti dhowraha xilka la wareegaya Axmed Dirir. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan: waxaad la soo kulantay sanad cusub, waxaanu wareejinay, waxaanu gudbinay miisaaniyaddii, waxaanu gudbinay golaha baarlamaanka sida sharciga cusub ee hanti dhowrka qaranka xeer number 76 uu dhigayo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka. hay-addu waxay noqotay hay-ad dakhli soo saar sida xeerku qorayo, oo audit fee wax la yidhaahdo ayaa laga qaadayaa hay-adaha madaxa bannaan marka laga reebo dowladda dhexe, wasaaradda laga reebo. Waxaa jiray gaadi loo baxsaday ilaa 8 gaari, waxaa la soo qabtay, waxaa lagu celiyay wasaaradii laga lahaa, waxaa maqan 6 gaari. Ilaa hadda faahfaahintoodiina xafiiska aan kugu siin doono insha allah haddii la ka dhigo iyo tilmaamahooda. Waxaa yaala taliska booliska 3 gaari oo la soo qabtay oo aan lagu celin wasaaradihii lahaa, laakiin lagu celin doono insha allah sida ugu dhaqsaha badan leh, oo dee adigu aad celin doonto haddii la yidhaahdo iyo markaad hawshada sugtaan. Waa windowga laga eegayo miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka waa 3 qaybood. Waa qayb ka timaada dowladda dhexe, dowladda hoose, iyo wixii assistance. Waxay ku wanaagsan tahay in dhammaan ay channel qura wada maraan, hadhowna furuuc noqdaan si loo koobo yacni sugnaanshaha iyo controlka, maadaama xafiiskan uu xil saaran yahay. Qofku hadduu aqoontii hanti dhowrka yeesho, shaqada uu gudanayaa. Laba, inuu qofkaasu yeesho karti iyo awood inuu yeesho. Aqoon keliya oo bilaa kartiya kuma shaqayn karaayo, aqoon bilaa habrashaa ayuu ku shaqayn karayaa. Markaa sidaas inaynu shuruucda fulino waa run xeer fiican baa inoo yaalla. 76 kolley waan wada akhriyey, xeerkii kale isna musuqmaasuqa waan akhriyey, ka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waan akhriyey. Dhammaantood si wanaagsan bay isugu xidhmayaan. Haddaynu isku xidhno oo si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo aynu beech cusub oo wanaagsan ka bilowno, kolley hawlo badan baa lasoo maray. Hawlahaana in si tartiiba oo aan markaa degdeg lahayn lagu galo oo wixii la sixi karaa la saxo kolba si tartiiba, laakiin si rasha aan loo gelin ee si nidaamsan loo galo. Shafiic Ciise Sulub, Sab TV, Hargeysa.